jamaacana haynoo waagii daaraha dhaadheer ee Mareykanka la qarxiyay bay ahayd 2001 bay ahayd maahan waxay dhaca qarax 2004 baan markaa annaguna Mareykan annagoo jamaaca ayaan magaalada New York ka dhaadhacnay maani iyo Sheikh Saciid ilaa uu naxariis shan lix baan ahayn matarka GF Kennedy airportka New York marka xiraasadu iyo ilaalintu waa adag tahay ayda iyo askarta isleeka markana iska sidaana anaku weelashayadii aan dhiic cuntada ku garsaynayna waa iska wadanaa jamaacada dacwa waa cajiib moogtay diyaaraduna waa Kuwaitiya arday jaamiciyeena marka hore Kuwait diyaaradda ka buuxa waa 2004 Mareykankana waa la fuujigan yahay saasaa dadku indhaha kala hayaan diyaaradda dhexdeeda ardaydan jaamiciyeenta wayna la yaaban yihiin raggan karkan formigan leh ee haddana New York ka dhaadhacay maxay yihiin xataa haddaan asalaamu calaykum nidhaahno waska kaaya eegayaan yaa la nagu sawirin macnaha wadaadka yaal kadood airportkii baan ka daadegnay dadkii jaamacadaha u socday nin walba qolba lala galay interview lala yeeshay qol annakii mar alle markeena arkay nimankii immigrationkii ma group baa tihiin annagu jamaacanahay welcome halkan kaalaya kiishee gooni intayna joojiyeen kiishee waa meesha immigrationka ay baasaboorada kaga dhiftaan halka dadka maalin dhan la haysanayay shan iyo soddon saacadan eega shan iyo soddon daqiiqay noogu dhameeyeen annaga hawlaha yagii markaasaan halkaa imano alaabteedii baan iska qaadanay kuwa soomaaliyaana arkay markaa mar alle markay soomaalidiina arkeen ee soomaali inaan nahayna ay noo garteen way baxsadeen maxay u baxsanayaan yaanu wadaadada laynagu ag sawirin markaasaan jamaacaddii ku idhi unduru eega baan ku idhi dadkii nala afka ahaa ee isku waddanka aan ka wada imanay soo naga baxsan maayaan haa haddaba ragganna istiqbaalow haddana bal eega yaana istiqbaalay markaa niman dhakhtar ah qaarkood Mareykan caddaan ay yihiin qaarna Mareykan madow ay yihiin qaarna niman aasiyaatiga oo waddankaasi dhakhtarada ugu qiimo badan New York gudaheeda markaasa nin walba oo jamaacaddii ka mid ah hal gaari baa la noo diyaariyay hal gaari mar alle markaan u tagnay saan noogu dhagdhageen markaasaan jamaacaddii ku idhi innaka laandhaaray haddaba arkay daaciga laandheera abaan ku ninka muslimka ee ilaahay dartii u socda waa ka laandheernimadiisu eega baan ku idhi marka waxaan qisadan u soo qaateen niigu sheegaya wax kale maaha war muslimnimo meel ka sokaysa ha ku qancinba haddaad muslimnimo aad ku faanto oo qofka walaalka ee muslimnimo aad ku jeclaato oo muslimnimada islaamnimada aan isku xidhiidhino oon islaamnimada aan isku tixgelinno ad allaan dheere ugu ninkani marka fi suurati alacraaf qisadiisa lagaga warramay ism اllahi اlacdam ka ilaahay u furay baa la yidhi ducadiisa mustajaaba ahayd laakiin niman tolkiya aytay u yimaadeen bay ku yidhaahdeen nebi muuse iyo qoomkiisii ayaa dagaal inagu soo qaaday naga habaar markaasuu yahay wuxuu yidhi haddaan muuse habaaro adduunyadeedi aakhiradeedu wayga baabiyay buu yidhi may dee una baabeen muuse waa nin xadiid u adag magaalada hadduu soo galana reebi maayo waxaa doonta annaga ku siina naga habaar waxaa la yidhi way galeen dagaalkii baa bilaabmay nebi muuse calayhi salaam waxaa la yidhi uu jebin kari waayey gaaladii markaasuu nebi muuse ilaahay la munaajooday markaasaa ilaahay ku yidhi addoon addoommahayga ka mid a meesha ku jiro isagaa ini habaaraya buu yidhi markaasuu nebi muuse yidhi yaa rabbi baadil marba hadduu ku taagan yahay uu dad baatil wadana uu u kaalmaynayo diintan adiga isaga inaga dhaxayseed adiguna ku xurmaynaysid ku qadarinaysid ilaahu diintaasi ismullahi alacdam ka aad bartay ilaahu ka saar buu yidhi uu ka masax qalbigiisa waxaa la yidhi hal mar keliya qalbigiisa unbaa wax ka soo kaceeno wax shimbir oo kale ninka afkiisa ka baxay baa la yidhi dadna carabkii baa soo dhacay markaasay leeyihiin ciidankii muusena way soo durqayaan kolba soo dhowaanayaan markaasay waraaway habaarkii wadee markaa buu leeyahay haddaan habaartamana habaarkaygu inuku nagu dhacayaa buu nebi muuse ku dhici maayo haddeetoole waayo
حريرك أنا إلهي نجد حيا مشك بحي مودي. الله أكبر. هديت ولا واحد قالوا نقول تاجر ما هي لكن مكري بان هيا بودي مكري مكري شرقول شرقول بان نبي موسى قوم جيس أود جاي ناية شرقول كابان نيش جاي فرس مدا كده قال كلا بودي وأما هي فرس مدا وعيد قبله هنا ير ير بكردها در روح بدن انتو دو حدان نبي موسى قوم كيسا كهر جاي بودي لأنه ويكف النوبة يعني وضعتك نبي موسى الله سعودا قبلها ير ير بكف النوبة يعني مركز الزنا ده يا معاصدة أي كل عانة ها إلهي قرقار كيسا كفين ميب عقوبة كسو دقيسا مركز مركز مكر تلقى إنا نسيمو يعني هبار إيقا سعونا يا إمكا مجرو وانك وانك الى حيري كالذي اتيناه اياتنا محا علمك انت على اكبا الى حي بر اسم الله الاعظم كينو يقارن وعلى روح كلي انك طريقه كسرتين اللي حسي وعصبيه وقبيلد مرك عالم بان هي وقوم بان لا هي الى حي بان ادو هي حكو دغمن dad fiican baan la joogana ha ku dagmino abu jahl iyo abu lahab ah nabi maxamed bay arkeen sallallahu alayhi wasallam hada ki nabi maxamed bay maqleen quraanku nabi maxamed akhirnayay bay dhageysteen hadana way ka intifaac ku intifaaci waayeen marka ilaahay tabaaraka wa ta'ala istiqaamahay nasiyo waynaan diinteena ku sugnaano istiqiim dabayla imanaya dabayl سعتا سو سعتا دبي لفر بعد النبي قال سوي شيء صلى الله عليه وسلم في تم باي من دون تا والزمن بالزمن كقدم بيا حالات وسيئات كان إنسان النبي قال شيء إلى ساعة قيامة وعيد عيد دون تو وين وقف قبوم من الدين تيسك السكون هذا أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل إلهي أكتي سعملك الله وجعل بدن يه وعملك وعملك للدائم للجوكتيو ولو عملك سحب يراضيه asbaabta istiqaamada diinta kugu siinaysa waxaa kamid ah culimadu leeyihiin waa inaad ku noolaataa waa inaad eegataa bulshada wanaagsan mujtamaa wanaagsan almar'u ala diini khaliilihi falyandhur ahadukum ila man yukhalil ba nabigu yidhi saaxiibka diinta uu haysto ayaa adigana diin ku noqonayse nin walow ninkaad la saaxiib iska eeg buu rasuulku yidhi marka majmaceenna maadaamu dhallinyar u badan yahay زمن كنا أو زمن دان يرادة آد وقحن أو يحي أو زمن أهلس أي كسو أغاقين لنا عنا زمن كوا كفي عن يحيو ما شاء الله دعوة بعد هاي ستان مساديد با إنو دسم يسا خير كبا إنو بدان آيا اجتماعي آيا الله قبان آيا حفلة إيا ندوات إسلامية آيا علماء دو إنو قبان آيا ورماشا خير كلا وإنو كو أرد نو إيا صاحب كاساح دين تأوق قبو آيا أديك الدين كون نقان يسبو نبي قولي نيولو نيك الله صاحب إسكائب marka bulshada wanaagsan hadaa la saaxiibto diintaadu way ku badbaadi waayo la tusaahib illa mu'minan wala yaakul ta'amaka illa taqiyyuba nabigu yiri hala saaxiibin illa qof mu'mina mooyaane hadaad wax bixinaysana qofka alla ka baqala siibuu rasuulku yiri laana qofka alla ka baqala hadaad wax siiso ilaahay buu ugu dhowaan ajar iyo xasanaadna adiguna waad ka heli qofka iimaanka leh ee masaajid iyo culimada iyo dacwada iyo khayrka ku xidhan هذا العلاقة اللي يلا تقول الله صاحبته هذا كان خير في قفك سكوجيدي